بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة الملك سجنية دعالي ذلك جوكتان وحانو دلين نهي رمضان وناكسن وآيرو تي في او يدشو تبيني سي برنامج عصوب ونو مقع درني بيش عالم كا ايو امد الصوماليين وحا كده حين كرا بيش عالم كا ايو امد الصوماليين ايا نو كفاقيو دونا برنامج كينا برنامج كينا رونتي وحا تكيلي دون تام حبادن وادو تشيل غبتان وحا انو مرتيا فلنقية سياسة ديت حسن يوسف وال او دغن ودنك انجريسكا او شاشدان ان كوسبن انت بدلنا كهدلا ارمها سوماليدا ان مدن حسن سو دوين كديب وحان دونيا ان ان كويديو سي ان برنامجكا او غونغل غديسا ان ان كوغو سو دوويو ماركله وا مخاي بيشا عالمكا ييس مثلا سي بولشدا او فهمت سو دوو فيصل بسم الله فيصل وما تصنتهي اد بان كاغه مهدلينيا ادغي باهدا ايرو تي في sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha Soomaaliyeed in burburkii dawladnimadii Soomaaliya iyo daqaradii dagaalada sokeeye ee in soo gaaray waxa ay sababeen in dawrsi dareerta iyo in aynu sursaar ku noqono dad yow kale in beesha caalamka qoladan beesha caalamka ee dadku ay u yaqaanaan magacyo kala duwan sida een beesh li had een taqbixiyasha walaalaha Soomaaliya een samileeda Soomaaliya een waxa weeye een ma aha unug ma aha ama qolo een hal meel kasoo unkuntay ma hal qolo ma aha waxa weeye waa dad yow isugu jira hay'ado dawlado een haduu eeb ku idmaayo iyo ururo een waxa ay leeyihiin waxa ay ku kala duwan yihiin saddex ayay ku kala duwan yihiin waxa ay ku kala duwan yihiin een dowrka danta iyo deeqba een salaadaan u soo qaadano een kuwa ururada een waxa jira ururadaasi mishino iyo hawlgallo ay sharciyeysan commanded waxa qalaad lagu yiraahdo leh salo kale ee unisom iyo ansom amisom iyagu waxa weeye waa mishna qaraar qaramada midoobay ka soo baxay lagu yeglay salo kale ee unisom tii waxa la yeglay 92 ee anuu maleenayo February in the height sidoo kale ansom xafiiskan ee xayto ee qaramada midoobay UN-ka asna waxa la aasaasay 2013 sharciyadiisu salaaw kale waxay ahayd kan ansomta dambe 2013 in uu xafiiskaas ka caawiyo dawladda federaalka ee marka la yeegleelay ee arimaha la xiriira talabixinta way toostoosinta hay'adaha een kuwaas marka waxay leeyihiin shaqo gaar ah mid kale waxa weeye 2013 markii la aasaasay sharciyadaasi mar walba waa la cusboonaysiiyaa haddii salaaw kale ansom xafiiska ansom sharciyadiisu waxay dhacaysaa 23 August 2021 kuwaasi waa ururada kuwa kale oo waxa jira beesha caalamka een ururadan een hay'adaha midowga ka soo qaadan kare igad oo kale een waxa jira EU nimanka la yiraahdo iyaguna waxa weeye iyo kale waxa naga dhaxeeya xiriir baan naga dhaxeeya caawin ah oo deeqbixin ah ee mashruuciya iyo howlgalo gaar ah ayay naga caawisaa een iga sidoo kale waa urur maaragtay ee Gaashaanbuur aynu ka tirsanahay ee geeska Afrika een sidoo kale beesha caalamku waxa ay ka koobantahay dalal dalalkaasi waxa naga dhaxeeya waxa kala lagu yiraahdo bilateral relationship xiriir ee laba wajiila oo laba geesood ah ayaa naga dhaxeeya waxa kamida dawladaha gaarka sida Mareykanka oo kale Turkiga oo kale Qatar oo kale een iyaguna waa jiraan marka een waxa kale oo jira saddexaad ee hay'ada maxalliga iyo hay'ada ka sida UNDP oo kale ee UNDP ururadaas oo kale jira oo iyagana gooni u shaqeeya ee marka walaal waxa weeye beesha caalamku ma aha one entity waa hal qolo oo meel ka soo jeeda ma aha waa dad yow kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid dana kala duwan leh doorkooduna uu kala duwan yahay sidoo kale waxa kala duwan taageeradooda ayaa kala duwan yana taa waxaan maleynayaa inaan u iman doono
ان واي هي ان وينو كسي جود بينا ان دد بدن او سوماليات رنتي ساد ايمي كو شرحدي ان علماء سعودان حقيق دي مركز لغي ما دد دادك دي كود حجرة عرمهان ان دد بدن او سوماليات مركا وحي اميسيهين بيش عالم كوين اللي ده اوود فرقلينيت بيت شرعيات يكو سمين كرت دالك سوماليات مدام سوماليات هادل مدح بنان وما هي أود شرعيات بيش عالمكو أي لا ده مركب كوبات سو دوا مركب شرعيات ده مركب لقاها الله يو كم سوق هذا كلا حفيز كان هذا أين وكه هذا الله يو أنصم وهؤلاء يا هاي مانديت وها أي كو عدا هاي يعني قرار قرار مدى مدوبي أيو كسو بحي واجبات كه يهول قل كودنا وعي من يحي وها كم إذا تلسين يتوستوسين أريمها أمانكا بسيدة فدرالكا يوحيا لها صلاح المالا سينبا واتلوي واتلسو جيدين وي مركا ما فرق شنكران أريمها حوسة دل يمدح بناني دا دل ما فرق شنكران مركا وحيا لها اسكا قسم باوحا أي تحي داد بدنو الصوماليانا أي آمن سنيهين إن أي تحي وح واجبة شرعي إن أي تحي إن أي فرق جليان قلوين كان محايتو يون أمسان كان لكن بعد عكس وي واحد إن أي كشقيان شرعي جاويا للدلكة إيو حرارك عالميقا إن يربان ربا إنان تساوي دين سيو قبض فلادا إيو عيالها دعودو عينتا أي قلوين كان أمسان وطان إري دناها إن هاي أدهان يدلال كان وأي كالدويني أميسون بانتصالو سوق آدمي أميسون قلوه ده شرعيات بكوية مادين لابد يكوني تدوبادي فبروري قراءة قراءة مدوبي بكوية مادين لكن اسكو دان ما دان تا كينيا إيا دان تا بروندي إيا سوماليا اسكو دان ما تالي قالي قيد أنسون نسيدو كالي إيا اسكو دان ما قرشوهود واحد لا سعطان واحد ويا هيسم نيكولاس هيسم نيكولي أورنجري ودي دالك اللوغة ساري أمركا الوسو الرغينو دالك كغبحو waxaad xasuusataan in uu yiri baydhabo ka yiri Soomaaliya Muqdisho ma aha Muqdishana Soomaaliya ma aha halka marka waxaad moodaa in uu soo dhaafay taa kaliya ma aha waxyaalihii kale uu ku milmay siyaasadda Soomaaliya ma aha kuma jirto sharciyada ansam u yaala kuma jirto inaad faragelisid siyaasadda iyo howlaha hoose ee dal taa marka waxa ay sababtay in dawladdu ay warqad soo saarto إنا يتراد ذلك إيجا بح بدو إنت هاس كوبر وعيمنا هذا عيمر فالعلس كي كي يمد باوه وها تد بدن غويان سكو شيء جي تد بدن عقرا سكو شيء جي إن دولة دي أي هذان كل عضي أو أي سما يسيف الدم بيجي آت وي بالقرا لكن وح أي سن أجين ما نحبنا ندا دون كيلو شرع كوس شقيه سكستو أود درنتهاي سكستو أو أي ظروف كوه هيسو ما أها إن كتناس شو وح أديك شرعي أكوسين أيوة ضمير كاج وح أكوسين أيوة يضلني ماذا يضلني ماذا هذا مركا إن وح ويا ولا شرعي الدودو وعيقي حنتاي أم يستمع أكله وإن كشقيسو الدولة دا فدرال كإكل شقيسو نبت قلي هذا يكل ضمبينت قرشه هذا ما أمركا إن هو لسيا سيد قلاد لكن واحد أكتهين كينيا أو كتر سن أم يسم إن أي هوله السياسة دا سومالي أي فرقليسي أريمها دور شوينك أي فرقليسي هدو أي بكو إن ما أريمها هوسة أي قبائلاتك إسلام الشيء أولا لها أي ودد دقن إن أي فرقليسي بركو حوية قلوين كان إسكو دن ماها إسكو خرشان ماها هدو أي بكو إن ما إسكو قرن ماها نو عاوين ماها بدا كلا أوجتا وحيتا هاي إن waxa ay tahay inaan su'aal iska weydiino adaynu Soomaali nahay intee in la eeg baynu aan dawarsigaan si wadi karnaa intee in la eeg buu dawarsigaanu wax ino tari kara marka dabcan waa su'aashaas ah arinta ama aragtay wax tarka iyo wax laga dhaxlay dabcan waynu ku nuxnuxsan doonaa waanu iman doonaa aan waxaanu ku jirnaa isla qodobkan sharciyeynta aan tusaalahan saadu sheegtay saadu kala saaftay بيش عالم كا ودمادة إنجريز كا مرايكا كا توركي كا قدر بيلاهاس ودمادة سي قيب كميدا
way muuqataa waxa wadanka Soomaaliya ay ka qabteen oo manfaac leh oo dadku ay ka faa'iideen qolana wixii ay wadanka geliyeen waxay u daba socdaan qaab siyaasadeed iyo qaab marin habaabineed sidee marka loo kala saari karaa wadamada Soomaaliya gargaarka iyo wanaagga ay u qabtaan ay muuqato iyo wadamada gargaarkoodu ee hagardaamada daba socoto sidee loo kala saari karaa wadsleeda isha macalina waxa weeye walaal dadka Soomaalida ahna in ay ogaadaan baa fiican fargelinta Soomaaliya lagu hayo waxaan aad u jeclaystay Professor Jawari yaa wuxuu yiri safiirada Soomaaliya loo soo dirtay marka eriga safiir buu wuxuu yiri waa dan jire magar dal jire yani dantii dalka ayuu jiraya dadka Soomaaliya lugaha kula jira dowladaha ahadan ama hay'adaha ahadan qolo walbaba danteeda ayay u socotaa marka qolaha marka iyadoo ay danteeda u dhiqofna wax asxaana uu ku sameynayaa ma jirto qof walba dan buu leeyahay dal walba dan buu leeyahay laakiin dantii ayaa qolana waxa ay leedahay waxa ay rabaan wax mahadda ah oo muuqda in ay dadkii ay tusaan qolana waxa weeye waa qowda maqashiyo waxbaha u qaban arinta sida lagu kala saaray waxay tahay dadka Soomaalida ishooda ayaa macalina waxa idiin sheegayaa waxa weeye tusaale oo kale dowlado badan ayaa haddii aan hadba ku soo boodo dadka Soomaalida shan qaybood ayaa wax loo siiyaa shan qaybood ama shan lacagood ayaa deeq bixiya waanu imanayna mudane doorkaasi waanu iman doonaa si aan qodobkan uga gudubno Amison qudheeda gabood fallo badan oo gashay shacab badan oo gawaaridooda ku laayeen xoolo badan ay laayeen dad marka ay magaalo u kala gooshayaan shacab oo ay laayaan baa jira gabood falladaasi qudheeda Amison ay gelayso iyagoo laftooda sharciyan maxay tahay waxa yacni lagula xisaabtami karo ama ay tahay baday in ay ka falceliyaan oo marar badan waxaan aragnay saraakiil la bedelay dhibaatooyin ay shacabka Soomaalida u geysteen darteed taa lafteeda markaad eegto sidee baa looga gudbi karayaa xanuunkaasi bulshada ay ku hayso Amison lafteeda iyo inay weliba de sii joogto oo hadda saa jeegtay de mandatekeedii waqti baa ka harsan arrintaasi markaad eegto halkan waxaa kaaga soo bixi karaa horta saan kuu sheegay waxa weeye qof walbaba meeshu isdhigo iyo sida isaga uu ogolaado ayaa loola dhaqmaa waxa dhici jirtay waxa weeye in Amison ee gabood fuliyo ka dhana dadka shacabka ah ee masaakiinta ee Soomaaliya ay dhibaateeyaan marka dawladdu aysan lahayn awood ay isaga tiraahdo war naga daaya oo ay la xeeriyo waxyaala aan jirin waxa weeye way kugu soconaysaa sida anigu aan ka warqabay iyo xogta aan hayo waxa weeye waxyaalihii Amison ay sameyn jirtay dowladda hadda ay jirtaa waxa ay sameysay in ay ka hortagto in ay la xisaabtanto ciddii wax geysata ciddii baa sharci darra taa keliya ma ciidamada Soomaaliya oo kale jirta waad ogeyd ciidamada Soomaaliya waa tii ay bajaajleyd iska dili jireen iskartu waa tay waxay rabaan ay sameyn jireen waxaasna waxa keenaya waxa weeye nidaam baan jirin waxaan jirin qabkiibaa meesha ka maqan marka walaal waxa weeye arrimahaas way jiraan waxa jira waxa weeye oo la socota waxa weeye oo dadku oo dhan oo Soomaali ay ka dhiragsan yihiin sida Amison ciidamada hadda Itoobiyaanka oo kale Amison bay ka tirsanayaan waxa jira nin gabre la yiraahdo oo sida Nicholas Haysom aan sheegay oo kale asaguna faragelin ku hayay dalka oo ogeydo xilibaan Fosius Yusuf Haaji Aadan waa tii ay sheegaysa waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya baa waxa ay tiri waxaan qarsan weyne sirtii baan qarsan weyne yacni waxaad garanaysaa waxa weeye sida Amison sida daraha gaarka ay ugu milmeen dowladnimadii Soomaaliya marka taaba waxay sababtay waxa weeye in dowladdii ay xalli kari weyday inay ka falcelin weyday in ay hadduu eebu ku idmaayo ay dhihi kari weyday yac ay dhihi kari weyday waxaas dhiba oo shacabka loo geysanaya dowladnimada Soomaaliyana loo geysanayo marka waxa dhacday waxa weeye in waxa weeye dowladdan hadda jirtana waa ku amaanan tahay gaalka dilba la yirgartiisana si dowladda hadda jirta waxay ku amaanan tahay inay soo afjareen waxyaalahaas xaggudubka ah oo ay sameynayaan oo ka banaan
شرعيه ادكسن اميسوم ورده كلي عالمي قاين لا شقيه دولتها كلي بركه وعويه وحان كلو ربا ان كو در انتاس كليه كو در او حتى امرك ارنت دولتها هولها اي سمينيسه كمرقاتيا واد اوغيدين واد ويتو ان دلال بدن اي تويتر كا اي نغ سو فرقين ان سفيرو نو جوغ دلكينا او انغو انو اي اقونسناي اني ودنكا اي كشقيان يا وحي ادهسناين تويترده ادهسناي او دلدن اي كو بهدلي waxa dhacay waxa weey dawladdi markay way ka falcelisay warqad kaliya yar oo ay soo qortay ayay uga falcelisay maxaa dhacay marka waxa dhacay marka inay joogsadaan twitteradaas iyo waxaas maxuu ahaayeyto dhacayay magaran marka hadaan tan ku sii nuuxsado arintan in gobolladan iyo waxaan anaga nalagu sameeyo waa wax anaga aynu sababnay way waxana ka marqaatay way waxaynu ogeyn waagi burburka uu dhacay waad ogeydo waxa aynu u meeldaynay barbarsiyo iyo qeyl raadis u sameeyney maqaawir iyo dad maskax lahaay bulshada magac ku lahaa inay ku milmaan masiibadii dhacday marka maanta mar kale inuu marqaati ka nahay oo u meeldayna in dad badan oo Soomaaliyeed oo magac ku dhacay bulshada ama aqoonyahan ha sheegto ama siyaasi ha sheegto in ay maanta bareer cad oo banaankaas ay leeyihiin meesha caalamku waa inay faragelisaa meesha caalamkaasana Twitterkaasa loo diraya wax ay saameyn ku yeelanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood wax badan aan xog ka hayn intooda badan laakiin aan aaminsanahay inay ku baraarugsan yihiin waxa dhacaya ayay saameyn ku yeelanayaan waxa ay sameeyaan waxa weey dad badan oo waxad arkaysaa beesha caalamka email loo diraya twitter loo diraya oo dhahaya waa in la soo farageliya waa gartay soma hadaan dib ugu laabto hadal uu yiri professor jawari wuxuu yiri 2016 kii wixii ka dambeeyay beesha caalamka nimanka la yiraahdo waa ilka beeleen buu sax waa gartay soma waa ilka beeleen buu sidii hore ma aha buu yiri marka taas baa wax ay ka marqaati kacaysa waxa weey hadii dadku ay la yimaadaan haddu ee bukid la qabkoodi geesinimadu waxa la yiri waa labada qolabada cagood aad dhulka ku haysid waa sida waa in aad hal warqad oo aad dirtid ayay waxay ku xirantahay in haddu ee bukid maayo dadku ay ka falceliyaan hadda waad arkayseen maalin dhaweeyto dawladdi warqad waatay hadda u dirtay United Nations waatay maanta laga soo jawaabay waxaad ka garan kartaa warqadda markaad akhridid sida dawladda hadda loo ixtiraamayo inay ka duwan tahay sidii shalay noo la ixtiraamay marka arimahaas oo dhan waxa lagu joojiyay waxa weeye dad u istaagay qabka Soomaalida in dawladnimadu ay dibo adag yeelato marka waa ku mahadsan yihiin wayahay gabagabadii baan ku soo siqeynaa waxa jira wax lagu yeeray doorka beesha caalam doorka deeqbixiyasha beesha caalamka 30 sano ee badilnayn beesha caalamku waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku bixisay balaayin iyo balaayin iyo balaayin lacag ah lacagahaasina ay sawadanka Soomaaliya soo gaarin qaab siyaasadeed qaab gargaar iyo nooc walba balse magaca lacagtaasi waxay ku magacaawan tahay bulshada Soomaaliyeed in lagu caawiyay marka koobaad doorkan deeqbixiyasha ee Soomaaliya muxuu yahay maxay bixiyeen waa ay ciday wax farta ka saareen sidee wax u wadaan wali soo dhawaa markala waa su'aal fiican weeye horta waanu ka mahadcelinaynaa wax kasta oo gargaar ah oo nooc walbaba ha isugu jiree inu dadyo kale ka helno waxaanu leenahay waad ku mahadsantiin laakiin mid ma dhacayso mana jirayso oo waxa fiqlaad ugu sustainable ma aha wax sii socon kara ma aha inaynu dulsaar ku noqono dad kale arin kalena waa in meesha lagu soo daraa arinta kale lagu soo daraayo waxa weeye waxaa la joogaa waqtigii aynu la xisaabtami lahayn meesha caalamka waxaa la joogaa waqtigii aynu xisaab u soo fariisan lahayn oo aan dhihi lahayn lacagtan tirada badan ee la sheego oo magaceena ku qoran waa inaynu ka xisaabtana waa inaynu xisaabtana dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa waxa weeye haddaad gashid hadda websaydadooda iyo wasaaradda maaliyadda wasaaradkeeda meelo badan haddaad gashaan halkii dollar
صدق يسقال سنتي وحلوقي ماذا تذكر يا ركبة يا داسك الأوريج بقولك بس صدق يسقال وحين كهلنا عاونتا تديو كان صوشي أو كل دوم بينك لكن واحد ربعتك سومالي أنا وشيو لعكتها ترد بدن سومالي ده لوشيو وح سومالي سو جرما وأنا بدي كنيسة وأنا وأنا من سنة هي حسن عن وحال يا conflict of interest هنا قريب كتحي إن أمانك نبدأ قليل حمادة سياسة حمادة نبقى إنا هايستا إن أي هورين هايستو إنا قيب كتاي أي نامين أيا ذلك الصومالي دا عشان قيبود أيا وحلوسية ميدا وحا ليرا دا كابستا ميسانية دا أم وحا أفكال قلال لويرا دا budget support أريتا سي وحا إكتما دا دولة دا نورة هاي إكتما دا يكتب تقدر يا تركيغا يا هيا دا هان UNDP دا ناوي كتما دا لكن يربا كتما دا تاسي توس بي سوماليدو اي اوغادا مناها واح بضان ماها واح تراب ماها والعاق بضان ماها مرة بعد عدد كذين عن شيغو ماها واح بضان وي ملايين بضان واح بضان ماها والعاق يروي وي مدى حكتا واح الإرادة ان كابستا امانك ام سيكوريتي بجت ومدى اقوين وي بعقا هاسي واحا كلو تشير واح الإرادة ان كابستا ان محايد اوود دي سيدا اما واحد ليرا هدو العدارو capacity building حتى طالب تكيد واحد وسيجر واحد ليرا تي اي ليرا هدو technical assistant عاوين فرصمو وماذا كالان واحد ليرا هدو برنوعياد او مشروعياد كيبال لابو اسوكو تشرا ميد واحد ليرا هدو واميد مايكرو اه او لوغو تلقالي livelihood وحيالها ان اريمهان تراد بادن او عريض لفتر قايد قحوتيغ arimahan caawinta iyo social maayeto security net waxa yiraahdaan ta kalena waxa weeye mashruucyada kalena waxa weeye waa mashruucyo ay ugu talagalay afqala lagu yiraahdo legacy projects waxyaala ay rabaan inay mahado wax weyn oo saameyn ku leh dawladdi waxyaalahaas oo dhan marka lacagahaas oo dhan Soomaalidu shaqo kuma laha way saameyn kuma laha dad iyo kale ayaa hawshaas gacanta ku haya حتى عرفتكم راح سوماليدو أنا وحنا مثلاً هنا ين end user تتكاس وحي لوف لنا يا الله سميني لكن وعراها procurement policy وعلي هذا وحكم السوق هذا كله هولها مركل ربه إن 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 لصو سمي يا لصو يقل لصو دس أما projectي لصو كذا هو لا دس فهذا شغل يعرفتكم راح كله أيام manage كريه لا على هاس بدن كودنا een waxa weeye arigu sida aan qabo musuqmaasuq baa ka jira musuqmaasuq weyn ayaa ka jira Soomaaliya waxa weeye wada duruufaysan weeye Soomaaliyan priorities bay leeyihiin Soomaaliya dawlad Soomaaliya qorsho ayaa u yaala een wax badan iskuma furfuri karto laakiin anaga oo dawladda aan ka tirsaneen oo banaanka ka joogna ayaanu waxaanu toosh ku ifineynaa in daneeyayaal badan ay lu kulleeyeen arimahan lacagta barabaan marka inay dhisanto dawlad adag oo Soomaaliyeed oo la xisaabtanta lacagahan tirada badan su'aal is weydiiya 55 billion US dollars wa konton ishan billion oo dollar ayaa dawladda Soomaaliya lagu sheegaa in la siiyay burburkii kadib kam muuqata Soomaaliya kama muuqata waxa kam muuqda maanta waxa weey oo raba inaan sheego hoostana ka xariiqo jidka 30 kilometer ee baydhabo iyo abgooye iyo xamar laga dhisay kan hadda la bilaabay ee oo hadu eebi ku idmay Johar iyo u dhaxaya iyo xamar labaduna waxa baal galiyay qadar iyo turki waxa muuqda waxa weeye ciidamada gorgor waxa ay sida loo soo dhisay ciidamadeena loo soo dhisay waan ku taageeraya dowladaha Mareykanka oo danabta iyo dowladaha Mareykanka iyo hadu eebi ku idmayo iyo ingiriiska kulli waa naga taageeray waan ogahay laakiin maxsuulkan ka hadlaya waxa kan liyada legacy ma hadho wax dhacay wadaragteen ciidankii gorgor adduunka idan ba ka yaabay sida ay saga caabiyeen cadawgii soo weeraray sida ay dabarka uga jibiyeen waxaynu arkayna marka oo Soomaaliya dhan maqaati ka tahay sida Turki ay u niseeso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maalin walba waan arkayna sida ay u qabaynayso ayaynu arkayna
waxa weeye marka lacagtan kontan kan ishan iyo kontan ishan bilyan ee liiraa Soomaaliye gashay walaal nagama muuqato en waxaan kala oo aan rabaa inaan sheego tusaale oo kale lacag new deal ka kala aadeen xageebi maray wala yadoo hay meel kale ku baxay waxa weeye marka waxyaalahaas oo dhan waxa ay abuurayaan adoo raali ah mudana xasan lacaga badan oo la yaboohay xilligii dowladdii maxalli laga soo bilaabo Cabdul Qasim xilligii Cabdullaahi Falaah naxariisto Sheikh Sharif Xasan madaxweyne farmaajo iminka joogo lacaga badan oo caalamka lagu yaboohay oo tiro badan baa jira dowladdu markaa iminka jirta maadaama aad sheegtay in wax badan qabatay marna ma isku dayeen inay raadiyaan ama raadraac ku sameeyaan dhaqaalahaasi furan ilaa maalintaasi halkee uu maray mise ku tala jirtaa inay dhisto haddeen hore u sameyn taa wax wara ma naga sii karaysaa intaan ogahay war kama hayo in ay raad raaceen laakiin dowladdii haddii hadda laftirkeeda aysan awood u hayn in ay la xisaabtanto lacagtaas aan kuus oo halka meel maana afarta qaybood oo kale oo lacagahan lagu siiyo meelay aadaan muxuu ahayeeto inay dabagalaan waxaynu ognahay lacagahan oo kale in lagu bixiyo waxaliyada training logistics yacni war lacagahan tirada badan diyaaradahan nimankan ay maalo walba qaadanayaan waxyaalahaas dhan baa ku baxa annagu ma lihin wax aynu kagala xisaabtami karno ma lihin marka dowladdu waan u garaabayaa oo waxa weeye heer dowladdu ay heerkaas gaarsiisan tahay ma jirto dowladdu waxay la daalaa dhacaysaa waxa weeye howlo kale oo priorities oo muhiima oo mudnaan leh inay hadda wax ka qabato waa dhisidii iyo dhismihii dowladnimo iyo hadduu ilaahay idinkeeda leeyahay kaba soo qaado kale ciidamada oo kale ayay maaragta ayay ku leedahay hal arrin oo kale rabaa inaan Soomaalida u sheego waxaa jirta lacagahan iyo waxyaalahan conflict of interestiga waa waxyaalo u baahan in dood iyo naqdi laga sameeyo dowladda hadda tusaale oo kale waxaa jirta lacag hadda taalla lacaga badan oo dowladdu la leeyahay maad ku samaysataan national idga tusaale ku sheegay national idga waxa weeye waa aqoonsiga guud ee dalka dowladdu waa diidan tahay sida aan intan war ka hayo maxay u diidan tahay waxay u diidan tahay waxa weeye waa data protection in xogta badan ee dadka Soomaaliyeed ay gacan saddexaad u gasho gacan kale u gasho waa laga warwareegay laakiin nimanka NGO-yada nimankan magaciisiga way rabaan inay yiraahdaan lacagtaasaan idin siinaynaa intaaso boqolaal milyan baa idin siinaynaa mashruucaas aynu dhisno waxa weeye marka dowladdu waxyaalo badan ayaysan hadda xataa qundheedu aysan awood u lahayn xisaabtankeeda dad badan baa xalanaan inoogu xaraysan waad aragteen waxyaalo badan is dowladda awooday ood siday u kala koraysaa loo kala qaada marka umalayn maayo inay hadda awood u leedahay waxyaalaha kale sababaya waxa weeye dad badan baa waxay u shaqeeyaan hay-adahaas iyo mashruucyadaas marka oo Soomaaliyeed marka waxay ku faraxsan yihiin waxa weeye in ay noo bumbuuniyaan oo ay noo sheegaan in dadkan iyo caawimadan iyo dadkan sheeyaa loo shaqeynayo inay tahay wax fiican adeer wax fiican ma haddaan u sheegay waxa rabaa arrin kale saalayro kale rabaa inaan ku sheego arrintan hadda aan sheegayay oo arrintan kaba soo qaado kale capacity building iyo ciidan sheegay waxa kamid ah mashruucyo IDB ga loogu talagalay IDB ga afqalaad waxa Soomaali waxa lagu yiraahdaa internally displaced persons or people dad soo qaxay oo qaxooti ku ah gudahooda waxyaalaha la promote gareynaya ama yacni la bumbuuninayo la dhisay waxa kamid ah in dad Soomaaliyeed ay qaxooti ku noqdaan dalkooda xildhibaan Soomaaliyeed ayaa baarlamaanka ka sheegay tusaale waxay ugu soo qaadatay dadka kahor gabar Soomaaliyeed oo laba neef oo loo alahayd iyo bugcad yaro beer ay ku samaysatay dhowr neefna ay lahayd waxay ku filneyd nolol maalmeedkeeda ayay soo saarin jirtay waa la soo barakiciyey xamar baa la yiri imow oo arinta beerta iyo waxaas waxaad ku bedelataa $100 xamar bay timid qaxooti bay noqotay way isku filnaan weyd $100 waa ku filnaan weyd nolol maalmeedkeeda heer marka waxay qasabtay inay ama tuugsato ama waxyaalo kale maar dhib baa kasoo gaaray sidoo kale arigeygaas kula hadlaya hadda dhow sanadkan bilowgiis waxaan soo arkay gobolada dhexe markaan tagay dadka gobolada dhexe waad aragtay dad xoolo dhaqataaba ay ahaayeen ma yaqaanaan way ka faani jireen ma aragtay inay qaxooti iyo noqdaan waxaa la abuuray waxa la yiraahdo qaxooti in meel dadkii
أنا لما بود كذي حول نقطته ذي اللي قصوا بركة إياه واللي يراد قعوتي باتي بركة إياه أريقة بركاتك بركة وعوية وأريق كنت لقلا يو حيالها عن بدن أو دي ترب بدن وأن أركيسيد إن دتك الصومالية لقد دي بين دابيان إياه إتك هالليسانة إيسان شيء وعن ربا مركة أرين يربا ربا مركة إن أنت يرى أن قدر ولا لا سوقنا أنا ذي برنامج مركة كل صاحب إن شاء الله هي ها اوكي وحوي مركه وحن ليا مركه وان ربا ان دك سوماليد وشيق دك سوماليد واجه رقبي لهايه وحيالها اي قبكي لهايه با وحي هي نيكا حتى ششيها يو غالدا يو وشقيه اما ششيه عبد بلدي ششيه كلب كلب بلدي شي وما دو كتكورنا و قرسن شي ابتيس ايدي من دابيديس و قرسن شي لكن ما انتيتو وحا سو بخي دد كفانيا hebel dowlad hebel baa ugu dadta beesha caalam kooy kale naga soo gaaray section ma aragtay chapter 7 lagu soo ragay dad aqoon yahana oo ma aragtay haya anoo fargeliyo dadka Soomaalida wax weey waxan leeyahay waxan soo xasuustay markan la yiraado Saciid Ibrahim Dool een gabay u tiriyay tix kamid ahay tuduc kamid ahay waxa kamid ahay wuxuu yiri bakiin jananka jooga markuu jiirka dabanayay amma jasad ka doofa jacbura yurubtu jiidaysay ee gaajo jinac loo dhuubtay la liitay jabadkeena qanib uu ahaa biir jabadkeena qanib uu ahaa loo jamiray maal jidowgiyo jinowgiyo kruurka ku jiray jaarka diile yaani waxa weeye dadku sida si kasta oo ay u dhibaateysnaayeen dad waxay ahaayeen qabkood iyo sharaftooda ka weyn dulan iyo dawrsi waxaan kala rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego in hadda ku dheedana ninka la yiraado Ismaaciil Axmed waa milkiilaha in hay'adda World Remit waa hawlada weyn ee World Remit in Ismaaciil Axmed wuxuu u shaqeyn jiray hay'adaha gargaarka Ismaaciil Axmed in darad ayuu ku soo qoray jariirada afka dheer ee The Guardian la yiraado maqaal dheer runtii wuxuu xasuusiyay ee kaalintu ka qaatay in uu bunk qaato oo uu dabool ka qaado waxa afqalaad wiilaa inuu whistle blower u noqdo dibin daabiyadii ee hay'adahan ay ku wadeen ee hawlaadaha iyo lacagaha Soomaaliya sida loo dhibay ninkaas iyada ah waa la dhibaateeyay laakiin aakhirkii guul bay u noqotay waxa way waa kan xataa ay suurta gelisay inuu kambariga weyn uu dhisto $500 million oo dalkii Soomaaliya uu ku maalgeliyo waxa weeye marka sidaas si lamida Yusuf Abraar weyn oo ogeyn 2012kii in ay bunka yana qaadatay in ay tir war waxaanu in malaayiin dollar anaga magaceena lagu qaato ma yeelay anna ma saxiixay wax dad ka Soomaaliya lagu dibin daafiyay Soomaaliya markuu u baahan tahay nin aqoon yahana xikmad iyo garashale ee uma baahna nin raba inuu dantiisa gaarka ama UNDP ama hay'adahan project manager uu ka noqdo lacag yar uu ka qaato uu dal Soomaaliyeed ku dibin daabiyay marka waxaan leenaa waxa weeye dadka Soomaalida ah waxaan tal u soo jeedinayaa gaar ahaan dhalinyarada inaysan ku hungoobin in ay sida hadda dadan way baraarugsan yihiin in ay indhahooda u furaan dadka isku diraya dadka Soomaalida een xigsanaya ee shisheeyaha iyagoo dan maslaxad gaar ah ku leh maslaxad gaar ah ku leh weelaan ognahay waxa weeye oo aynu hayna aan ogaay waxa weeye dad badan oo halka hadda jooga oo Soomaalida ku dhex jiro maqaam ku leh marka si hoose la damco in dagaal la saga dhaxsho nimanka hadda beesha caalamkii la leeyahay inay ka cararaan oo ay ma aragtay ay banaan ka maraan oo is ka hadlin sababtuna maxay tahay conflict of interest dan gaar ah ayay ku qabaan marka waxa weeye anagu dan gaar ah kuma qabno iskeen baan u shaqeysanaa dalkan waa ka naxeynaa taas la aligay waa in aynu sheegno waa maasanta adba maasanta inta aan ku saafmeerina barnaamijkeena gaarka ah ee noo maxdarna beesha caalamka iyo ummada Soomaaliyeed waxa ka dhaxeeyo tan iyo burburkii qaranimada Soomaaliyeed barnaamijkan maanta uu noogu martay ahaa falanqeeye Xasan Yuusuf Wal oo kamid ah aqoonyahanada daad yar ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska asan waxaan ku leenahay guuleysoo